iyada si habsami loo socday wareega wajiga labaad ee tartanka iyo xamaasadda iyo xiisaha leh ee kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer ayaa goor dhowaantii waxaa afar ciyaartay soo bandhigtay isla markaana la soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Sab TV waxaana ciyaartoydani kala soo wareegin kooxo kala duwanaa tababaraha kooxda Sab TV Mukhtar ayaa sheegay in ciyaartoydii la soo wareegeen ku tilmaamay inay yihiin kuwa wax weyn ku soo kordhin kara kooxda kubadda cagta ee Sab TV ee gobolka Togdheer ciyaartoydan ayaa kala ahaa Cabdiqaadir oo ka ciyaara booska goolhayaha Cabdicasiis Tayo isla waxa uu ka ciyaaraa baasha hoose ee daafaca ciyaartoyga Cabaas waxa uu ka ciyaaraa khadka dhexe gaar ahaana lambarka 8aad waa kubad sameeye wanaagsan Cabdiwakiil Bogba waxa isna ka ciyaaraa lambarka 6aad ee khadka dhexe afartan ciyaartay ayaa waxay noqonayaan kuwa ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Sab TV ee gobolka Togdheer waxaana kooxda Sab TV kulankeeda koowaad ee wajiga labaad ee heerka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer waxay ciyaari doontaa haddii la yiraahdo maalinta Axad ah waxayna kooxda Sab TV kulankaasi la ciyaari doontaa kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda beeraha waa Cabdirsaa Koronto telefishka caalamiga ee Sab magaalada Burco daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogto daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad halka milyan ee ku xidhan bartayda Facebook si aad uga mid noqoto like gare sidoo kale subscribe gare bartayda YouTube-ka ee Sab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg app-ka Sab TV sidoo kalena booqo website-ka sabtv.com fadlan nagu xidhno adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahab shiil hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida